maalmaha waxaan kusugnahay hirshabeelle, gaar ahaan xarunta labaad ee ganacsiga ee duumada hirshabeelle magaalada baladweyne. Taasoo muhiimeed muxuu ahaay in dadka halkaa ku dhaqan ee hirshabeelle aan bal xaaladooda wax ka ogaada. Muddo dhowr iyo toban maalmood ayaan halkaa ku sugnahay, runtii qaybo badan oo bulshadana waa la kulmay baahida ay qabaan iyo runtii waxyaabaha ay u baahan yihiin. Intaas ayaana muxuu ahaay xog wareysanahay. Intaa waxaa dheer in laba beelood oo kamid yani reer hirshabeelle ama reer hiiraan ay muxuu ahaay xoolaha shaqaalaha dhex martay oo nin yani ka dhashay beelaha dal kamid ah uu ku dhintay, isagoo adeegaya muxuu ahaay dowladda hirshabeelle, kadibna meydkiisii la dhigay cusbitaalkii muxuu ahaay magaalada baladweyne Faranjeer ku yeel. Taasoo markaa ay isku maandhaafeen silaasi lahay iyo muxuu ahaay xaaladda ninkaasi. Alxamdulilah, maanta ayaan muxuu ahaay soo gabagabeyni oo laisku afgartay in la aaso marxuumkii. Saddex maalmood gudahoodna aa loo ballamay yani magtii ninkaa marxuumka ah. Haa, ninkaasi ay ku matantaa hadda wax kala dheeraad ma jiraan. Ninkan hadda saan kuu sheegay waa laisku afgartay dadaal dheer oo muxuu ahaay aan halkaasi ka sameeyey anigoo kaashanaya guddoomiyaha gobolka iyo kuxogeenadiisa iyo odayaasha iyo waxgaras kale. Runtii guud ayaan ka gaarnay Britain, waa la aasa insha allahu tacaala ilaahay duugaada ninkaasi marxuumka dhowr maalmood ku jiray qaboojiyaha cusbitaalka. Runti waa lagu qanciyay labadii beelood ayaan isku keenay, way sharfadhiisteen, way wada hadleen sida dhaqanka soomaalida uu yahay. Labada way ku qanceen in la aaso muxuu ahaay marxuumkaasi. Maalinta axadda in dib isugu soo laabto waxay kale labada xaajoodeen way isku afgarteen si yani sharaf lahay muxuu ahaay afgarteen, isugu gacan qaadeen. Annaga waan joognaa hada insha allah inta ka dambeyna waa dhamaystiri doonaa ilaahay haduu yidhaahdo. Marka wax hadda dhibaato qabo jira ma jiraan. Britain waan soo aaseynaa marxuumka insha allah. Wallaahi wax hadda u dhexeeya hore inagaa sheegin waa beelo walaalaho jiris oo hiiraan lagu degan. Wax hadda oo aana qabiilo hore u dhexeeya ma jiraan. Dadku waa sida ogsoon yahay waa isdilaan, waana kiishiyaan waxay dhex maro wax badan baa dad ka dhexeeyo yani dirisnimada dadka dirsada yihiin wax badan baa ayaa dhex marayo. Waxay noo sheegeen hadda inay ka dhexeynin wax kale hadda arrintan yani ka horreeyeynaysa ka dhexeynin. Hadda wax dhex mareen ay si wadahadal ku dhamaysan jireen baa inoo sheegeen.